وهي داود بالأسعانك وحايدين ويدسنيا إن أتصل شرح عند داود عبد الرحمن مبدي مذو معهني وميل هذا أخوان محمد سعيد حاصل بعد اللي قام يقول سنة يدو أدنى كنجوت مرد أنا كان لوك كويس أنا ما أسجلين هذا بلا وين أنا باشا عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مدنياشي مروينك مرتي شرفك ماموسك بدن وديار قرو مقال عصب مقال كأنه عصب waxa uu ku saabsan yahay dagaalkii u dhaxeeyay saxaaf Daawud iyo Cabdiraxmaan ayaa wali socdo waxay taagan yihiin maalin hore waana gaaday maanta ku jalfinayna diyaar ma tahay aniguna fardal la soo hayay la soo faan shaa'ir fagaara la soo keenaa iskeena Daawud jirkiis cek oksiyo wuxuu malaha abu xasan abu caais kale tartamo badan soo socdaan su'aalaha iga badasay maano tartamo ku heysiina keena balan tawdayl waqti labaad su'aala meel sare aadaya ama taabanaya weydiintiisa jawaabtiisana ay aniga ii taala iyo dadka la weydiiyay dabcan waxaan filayaa todobaad kor su'aasha ugu adkayd li weydiiyay waxay ahayd adni hooyadeed kala door ku lahaa Daawuda sun lagu khas way markan su'aalihi ayaa bilaabanaya talow yaa bilaabaya dhimo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارت دمان سلامتين وأنا جوا داود ما تورت برنامج سؤال أنا نبلا بتشعل استي مرك وحوا سؤال شيء يقول رئيسنا وحوا هي دنك فاميلي كجلي يعني مرة ولا بحر وأنا دنك فاميلي كجلي فهمت مرك سؤال شيء وحوا هي بيبي نهيدا ينادي كيف دور لا تعرف بيبي نهيدا ينادي كيف دور لا جعل وهلا أبو ما يمدنا دوري تاني ربع ها جعل وهلا أبو ده هاي كيف لقيسين مياه كيف هذه جعل وكيه هرواكس بيبنا هدي ناديه اللي ساق دقا أرناديه كبودا موانت رحمن أنا صاحب برضو سؤاله أضيع وتاع وحالة تسكن تقول هو تكون سدح سؤال جديد تم غير لاي سؤالها بتدو حواي لو واحد قدام كوي عميد أديبي صح دن لو كوي لو أنا دن إيه حلاب كسبرة هاي يسودا مركود وحواي مخلك أرجع متكسبر سبحانك يا عظيم مخلك ما أرجع إيش كذا لو بدنا من دور عمل واي هذه ميقدرت ذوي ماذا كسبر لا بدنا وسعر السؤال هم لا ميقدرت ذوي ما بكو هاي تستعمل صاحب مرر بدنا دونتي سؤالها أنا وكلا كذا دونتي مخلك أرجع مهم سن مركي مخلك الله لا بربر دقة صوبته دقلان واسعون كرتا لكن أرجلان مسعون كرت دقلان واسعون كرتا لكن أرجلانا مسعون كرت هاي داود مصيبة ما هذا اللي كسيو ذا يا مفات ماشي السؤال اللي يصير لحب حدي إنت ويدينا وحواي لدنك يوريست كيبا دور لين لدنك يوريست كيبا دور لين لدنك عن دور الله صوبته عن دورنا إنه حتى هاي هدي لدنك بيشو maalinta dhalatay ilaa maalinta ka dhimanaysid waxa waa adduunka ma ku macaanay macaanka adduunka waxa lagu macneeyaa marka maadiga loo fiirinayo cilmiga diiniga ma aha marka loo fiirinayo markii maadiga loo fiirinayo macaanka adduunka waxa lagu macneeyaa saddex shay mid koowaad waxay tahay raashinka at'am raashinka ودكتور قف كديسون راشين عين ودمنا iyadoo raashinka hadii cun uu dhimanayo hadana markii uu dhadhaminayo uu macaansana inuu waxa way wax macaan cunayo uu dareema qodobka labaad waxa la yiri annoom hurdada waa naadan kurdalaan ma noolaan karo maca annahu markuu qofku u jiifso u raaxaysanayo waa aragtay markuu soo kaco fresh uu soo kaco midda saddexaad waa hablaha ama dumarka raggu markay guursadaan waa aragtay si u macaansadaan oo ay u kala baxaan ay u qurux badnaadaan ilaa wuxuu Ilaahay u abuuray marka saddexdaas macaan balagama maarmo hadii urin iyo dhadhan la isku keeno dabcan waxa muhiimsan mar walbana oo la qaadana dadka dhan ay qaadanayaan dhadhanka
sababta muxuu iga dhibaa ani wax ura iyo wax carfa waxaan dhadhamiyo oo waxa waaye ii muhiimsan waa laga yaabaa dad kale oo fikrad kala qabo laakiin waa fikradaada waa fikradeeda taas waa tahay cabdiraxmaan anaa ku soconaya ta meesha lagsii wadeynaa inaad gacmo la-aan noqdid ama inaad lugo la-aan noqdid ma jismigan usad gacmo la-aan inaa noqdo oo gacmaha labada gacay ka noqdo ama lugo labada lugo inaa wayso ama lugo la-aan horta su-aalahan aaday u adag yihiin laakiin mar waliba markii laba shay laysla soo barbar dhigo mid un baa muhiimsan ma jiro laba shay oo labadaba muhiim ay wada yihiin oo same ay wada yihiin ilaa iyo markii loo daadego gudaha ibni aadanka xitaa waad aragteen waxaa lagu leeyahay qofka hal kili buu ku noolaan karaa kili la-aan sanbabada hal xabaa mashidoonya ugu socdaa waa arkay wadnahoo kale haddii la dhaho waxaa saa ugu muhiimsan marka maskaxdoo kale waxyaaba noocaasaa jiro ani hadda caqliyan markii aan kaanshado cilmiga uu ilaahay siiyey intuu iga fahansiiyey gacmaha iyo lugaha waxaa muhiimsan gacmaha iyo lugaha waxaa muhiimsan gacmaha mida weydiyo sababta ma ku gacmiyaa haysataa lugihii meel waxaadimsoosi aan kaaga jawaaba marka sababta le taas tahay markii aad luga qabtid tusaale ahaan kasoo qabo lugaha ku baxday waxaad aaday maqaayad raashiina lagu soo dhigo intay ku cunay lugaha maa ku cunay maya okay markii aada luga la-aan tahay iyo markii aada gacmo la-aan tahay kee caawinaad badan u baahan tahay markaa dee maxaa la marka markaa tahay marka gacmo la-aan aad tahay caadi waa qofku caawinaa maarkiisa socod kartaa di socod kale waa laakiin dee musqushi inaad gashid inaad wax qabsatid inaad wax cuntid inaad dee xaajo gudatid waxyaabahaas masaxradaa laga dhaqaa ya maya saxrada in laga dhaqo waxyaabahaan suuragelayno markii dambe xataa markii la dhahaayo dhanka lamaanaha nolosha marka nin iyo naag isguursanayaan haddii dalabka ninka loo soo jeediyo la dhaho gacmaha iyo lugaha yaa ku muhiimsan gacmaha u muhiimsan sababtoo ah haddii gacmihii uu waayo waxaa meesha ka baxaya nolol badan oo ay labadaasiba u baahnayeen laakiin lugaha waxa waaye waxaa is leeyahay markii gacmaha iyo lugaha laysla barbar dhigo gacmaha muhiimsan qofka ibni aadamkiisan ku fikirin socodka iyo meeluhu aadaya keliya uu ku fikirin wax qabadkaaga intee waa fiiri waxaa arkay qof jiis oo supervisor jaamacadeed ah ayaa arkaysa kursi dheer oo wuxuu wataa automatic kor u kacay qalankiisu qabsanaa buuggiisa horyaal presentation u jeedinaa gacmihiisu ku soconaa meel kasta uu la tagaa gacmo la-aan iyo luga la-aan anigu markaan caqligeyga fiiriyo luga la-aan ayaa basiid ah gacmo la-aan ayaa ka daran qofka kale wuxuu raba wuu aamini karaa fikirkiisa isagaa iskale laakiin anigu waxaan aqliyan doortay gacmaha muhiimadda ma aha in annaga gacmaha iyo lugaha isku barbardhigoona hadda ogaado waxa waaye waxaa la miisaamayaa caqliga qofka ibni aadanka waxa u roon iyo waxa u daran mar walibana waxaan kula dardaarmayaa inta barnaamijkan daawata iyo walaalaha igala qayb galaya in fahmu su-aal nisfi alijaaba ay tahay in aada su-aasha fahanto waa jawaabta barkeed markaad su-aasha fahanto jawaabka haaf waa haysaa haaf kale le ku dhimo haddii inta su-aal lagu weydiiyo lugaha iyo gacmaha yamamsan gacmaha iskala soo boodta sababtaa lagu weydiinayo you don't know you have to think marka hore marka daawadayaal su-aalahan waa su-aalo life u baxaya hadda ayay su-aalahan sidaan dareemaya alifanayaan inay soo tashteen oo diyaarsadeen ma ogaani laakiin sida alla ogyahay waxa waaye hadda ayaan toos ugu jawaabaya yaa kale su-aal kala qabo ma jismiga kusoo socon cabdiraxmaan ma su-aaliyaadkaa baa galaan waa soo tashteen ma su-aashii horta waxaa waaye qaybtii oo xamaasadda gaarnay su-aasha hadda ku hayan waxaa waaye maxamed saciid xaas labaad weligaa ma guursanay iyadoo aadna ku joogto
markii su-aashan camal lagu weydiiyo waxaa loo baahay inaad dhahda in alxamdu lilah naxmadu wanastaciinu wanastakfiru wanacuudu billahi min sharuuri anfusina wa min sayi-aati acmaalina. walaalow su-aasha maxay weydiisay adiga barnaamijkan waxaa waaye maxay ii weydiisay ma jirto jawaaba laga jawaabtaada waxaan kusoo koobayaa afardhaan awradeeda adno waa garta haye su-aalka ayaa qabo anaa qabo haye maxamed saciid waa loo wada duni oo internet lahayn alagu geeyey internetna ma lahan wax walba u dhamaystirin laakiin koronto biyo cuntada wax oo dhan way yeelaan ama waxaa lagu geeyey duni oo korontada ka maqan tahay oo internetka ay haysata keebaa doora laga marka internetka ama koronto la-aanta maba fuuda su-aasha wallaahi waa fuudaa laakiin waxaa muhiim ah dadkaa kala nooc ah marka cabdiraxmaan waxaan rabaa in arrinkaas su-aalkaa weydiiy si aan wax badan u fahmo dunida internetka bas yaalla maxaa ula jeedaa ma korontadiiyaa ka maqan ma ibni aadan oo dhan aan joogin ma raashiinaan yaalin ma mise waxaa isku berber dhigtay korontada iyo internetka bas bay kasoo qaada gurigaan oo kale hadda waa ku nooshahay internetkia lagaa siibay guriga noolaa ugu dhahay okay saasuu midda kale waxaa lagu dhahay internetkia lagu keenay internetka u shaqeeyaan koronto gooni wata keligiis laakiin guri dhan waa koronto la-aan kee ku noolaada markaa internet bisa kuu shaqeynayo internet waxaa waaye korontadii wixii dhan ku joogaan waxaan kaaga jawaabi lahaa mugdi meel madow maahani waa meel aadan aqoon ma fahantaadi mugdi ay maxaa wadaa mugdi su'aali madow maahani waa meel aadan aqoon mugdi madow maahani waa meel aadan aqoon maamahadii waad akhrinumaade waaya ka socda waaya maamahayada daawadayaasha waadiisii wallahi jawaab waafiya idinsiiy midda aan ku siinay afardhaan uradeeda adnaa taadii ii waa fahmataa laakiin had dirta maxaa la tan waa different ma fahanta maamahaya lagoyna maamada sucid carab hashay marka adiga luuq ku heesano ani adma isgelin hadda bilaawena agitaagin baashaadi waaya daawadayaal bilaasxaanak waxaa idin weydiisanayaa inaad usoo sharaxdaan daawud cabdiraxmaan mugdi madow maahani waa meeladan aqoon haddii ay daawadayaashu soo sharxi waayeen anaa idin sharxi doona xilli kale su-aal kale yaa qaba sidaadi ana su-aali waa dhamaadayni markay aho ninka hortiisa haddee ma tahay okay waa ka dhume dhumi aniga wixii iga warwaay su-aasha qaba waxay tahay tusaale hadda dunida hadda ku nool oo kale xilligii hadda xasuusto waagii hore oo kale adii 2000 ama 1990 oo kale adduunka sidoo hadda yahay muusan ahayn nolosha adduunku horumaray tusaale dhalinyarta ilmihii hadda waa arkay teknolojiyadda haystaan way haystaan anagana waqtigeena waagi yareen sheeka iyo marmar dhif oo dee habeenka halkoo marfin la daawanaya ama marmar la weynaayo kale ha kusoo noleen noloshaas iyo nolosha hadda ilmaha ama dhalinyarta teeba u fiican ilmaha siiwa adduunka hadda jiray adduunkii yani dee xilligii hore keebaa kula wanaagsanaaday su-aasha hadda iyo wadinays daawud maalmo ka hor waxaa i weydiiyey ridwan sa laakiin qaabka ii weydiisay ma uusan weydin waxaan jeclaan lahaa in aan barnaamij la sameeyo ridwan oo aan kaga hadlayno su-aasha hadda ay weydiisay haddii aad ii ogolaanayso okay thank you sababtoos ridwan ay weydiiyey wuxuu i weydiiyey su-aal tan u dhiganta oo aan la yaabay oo aan la yaabay marka si aan su-aalahaas uga jawaabo isaga ayaan idin soo fariisin doonaa haddii alla weyna laga hesho su-aasheeda kale waxaa waaye maxamed saciid qofaa rabtaa ina hadiyad u geyso hadiyadda aa is leedahay aa u jeceshahay qofkaas u qanci karo geyle maxaa qofka yaaba qof aad qof aad jeceshahay saa waxaa weydiinaa ninkan leo anigiyo su-aasha weydiinayno soo maha anigiyo su-aasha naga sii dhex baarooya qof u dhahay qofka yaaba ma hooyaday ma aabahe ma xaaskey ma caruurtey ma saaxiibtee ma saaxiibkee friendisman waxa la kala saaraa qof adig ku dhow oo zaid ku dhow close how ya okay walaalkay hadiyadda ugu qaalisanaan ugeela mise hadiyadda ugu fiican hadiyadda adiga dhankaaga ugu fiican ugu qaalisan ugeela baahidiisa ficlinta horta laba u kala saara hadiyadaha walaalaha isku geeyaan hadiyadda kuwaad waxay tahay markaas xilligaas qofkaas
wuxuu u baahan yahay dhib u qabo ama dhib ha u qabo ama dee bulshada intiisa kale ha iskala xifaaltamo xifaaltan ha ku jiro waa mid. laakiin hadiyadda ugu wanaagsan qof walaal ah la siiyo waa jacaylkii daacad ahaanshaha. hadiyadda ugu qaalisan ee qof walaala la siiyo waa jacaylka iyo daacad ahaanshaha. tusaale ahaan aniga haddee adiga marka aniga $100,000 ah isiiso iyo markaad isiiso tixgelin, ixtiraam, jacayl, daacadnimo baaxad weyn leh, waxaan anigu qanacsanaana marka intaa kaa helo. tomorrowna waxaan leeyahay haddii la ii yiraahdo cadowgii daraad ku dilay dhanka cabdiraxmaan uu kaa soo galay mayaan dhaha ma iga soo galay, war isagoo kaa soo galay ma iga soo galay. waayo marka la weydiiyana kalsooni iyo ixtiraam iyo jacayl aan horay u arkay ayaanan ku aqbalayn dhanka cabdiraxmaan inay iiga soo dhacday xabad ayaan leeyahay. ama markii dee hadiyado la siinayo qofka walaalkiisa ahaan walaalkee war ku dhimo way jirta ila xataa buka qof oo walaalka adhaysin war ku dhimo kan isaga dhimo. laakiin waxaa ka horeysa in qofku jacayl iyo tixgelin, ixtiraam waxa ina u haysto. haddii aad hadiyad ugu sii dartidna weyba ka macdo waxa waaye kaba sii macwa. su'aal ma haystaa su'aasha ugu gamsa su'aasha ugu dambaysa waxaa Maxamed Saciid jaamacada ay ku imaaday. jaamacaddii waxay ku dhahday Maxamed Saciid in alaale intaa rabto waxbarasho oo free ah ku siinayna heerkaada master waxa rabtid adiga ku qanacad ilaa astoba ka dhigaysa ku siinayna ama waxaa ku siinayna $1 milyan ku siinayna lacagteed doora leeg marka $1 milyan iyo $1 milyan iyo inta waqtiga oo intaa rabtid oo dhaa wax baratid oo kee doora leeg marka labadaas waxbarashada ama lacagta. horta labada arrin aa sheegtay laba oo kala qaadaa. midda koow waxaan leeyahay haddii dee lacagta ay tahay mataacu dunya qaliil, nolosha adduunku way gaaban tahay. cilmiga ama jaamacaddu ha ahaado maadi ama diini ha ahaado mar waliba way ka muhiimsan tahay lacagta. waxaan la soconaa Daawud Daraad iiga sheekeynayay presentationno uu soo jeediyey iyo waxyaaba jaamacadda uu kala kulmay ay ahaayeen. wuxuu ii yidhi hardworkerka iyo smart personka haddeer waxaa taajirsan dadka smarta. soo saas mahayn nin waxaa arkay saa wax soo bartay, soo dadaalay, rafaaday ilaa iyo hadda xafiis joogo $3,000-2,000 qaatay. nin aan weligiis wax soo baranin oo one time waxyaabo helay oo iyadoo taas ay jirtaan ogahay haddana marnaba ma dooran lahayn lacagta. waxaan dooran lahaa cilmiga waxbarashada inta aan ka dhameynayo jaamacaddaas ay siinayso hadduu ilaahay yidhaahdo ha ahaado diini ama ha ahaado maadi. laakiin ninkan su-aal baa taas ka qaba. su-aal ninkan moogtaadi maxaa la teebaa dooran lahayd muusan ku weydiin kooda wuxuu dhaha teebaa qaada lahayd ani Daawud ahaan maanta waxaa qaada lahaa $1 milyan maya sababta ku sheegay lase moogta jaanisa lagu siiyay adiga laguma dhihin mid lee qaada lagu dhaha sooma. waxbarashada weligeed miyay dhamaanaysaa oo meel ku aaleysa soo maha. laakiin haddii lacagtan jaanisa ku haystaa tusaale lacagta waa soo qaadatay beri lacagtaas $10,000 ka mida aa wax ku baran karta waa masaabiintii. laakiin haddii mid dooro lagu dhaha cilmiga la doorna la isku maysto. laakiin qaada haddii lagu dhaha aan wax qaada lahaa $1 milyan. $1 milyan aan problemka jira ay okay tan waa ka baxnay maana sokay problemka jira ku sheegay Daawud. horta lacagtu waa shaydaan. sax kullama ay kaa maqan tahay waxaa tahay qof wanaagsan qalbi furan. waxaa ku niyeysan tahay Maxamed Saciid inaad siisid markii $1 milyan aa heshid $100,000 inaad siisid waa ku niyeysan tahay. laakiin markay kusoo gasho baash way isbedelaysa. sidoo kale taa waxaa la mid ah markii lacagta aad heshid rajada waxbarashada ka lahayd dhan way baabee. you have money, why do you need to learn something else? maxaa ugu baahan tahay waxbarasho lacagaaba haystaa hore u soconay ilaa aad ka baadiyoodo aad timaado adigoo ah qof aanan wax garanayn ignorant ah laakiin meeshas uu taagan yahay ku taagan lacagtiisa. weligaa waxaan kaala talinaa meel walbo aad taagan tahay ku taagnaa aqoontaada iyo xikmadaada iyo sharafta ay ku hayaan bulshadaas. ha ku taagnaanin meeshas lacag aad adigu leedahay.
waxaa taa lamid ah Daawud dadka barnaamij darad ani adna aan qaban oo adna jana laga soo deeyay oo ahaa wiilal qurbaha ka yimid oo lacag fara badan wataan oo gabdho Muqdisho ka guursanayeen gabdhahaas waxay guursanayeen lacagtooda waa ma aan jacayl iyo tixgelin iyo ixtiraam isku hayeen adna ani darad waan isku qabsanay laakiin waan la socday muhiimad waan la socday marka wiilga meel waliba ka muuqo adoo aqoon leh oo lagu tixgelin lahayo lacagtaada aan la fiirin waxaan filayaa in barnaamijka uu dheeraaday guud ahaan daawadayaal ay salmay u dirtaan tan ugu dambeysay mahday ugu dambeysay hadda way soo dhacay Daawud iyo Cabdiraxmaan waxa uu dhahay xil dawladda magacaabo maxaa si leeyahay ka si leeyahay labadooda Daawud iyo Cabdiraxmaan xil dawladda u magacaabo oday dhaqameed taada oday dhaqameed ma aha madaxweyne madaxweyne ma xadurto mise oday dhaqameed waxa xadurto oday dhaqameedka de xildhibaanadii waxa soo keenay madaxweynaha xil okay waxa aragtay harta noqdo oday dhaqameed ama dhaqo madaxweyne kay Daawud maxaa si leeyahay heerkiis si leeyahay anina maxaa si leeyahay horta labadiina waa idin aqaanaa mansabyada aan idin dhiibo falcelintaad ka sameyn lahaydeen ayaan garanayaa so tomorrow adiga ku aqaana adna waa ku aqaana mogtahay waxa macquul qof darawal aan ahayn markaan baawur u dhiibo maxaan ka filanayaa ya gacan mugdi la taagtaa waxay mudan alla ugu yiri Cabdulla Nuuruddin gacan mugdi la taagtaa waxay mudan alla yani mugda da gacan gashat maxay soo mudan doontaa gacanta ma masaaqaniin doono ma la soo goyn doona you don't know markii nin darawal ah oo fadhiyo gaari u dhiibatay waa taqaanaa wixii aad kala kulmi lahayd ilaahay wuxuu dhaho way kala duwan tahay adigu waxaan ku siin lahaa anoo kala dardaarmayo inaad naarta iska ilaaliso waxaan ka dhigi lahaa wasiirka wasaaradda dalxiiska habeenka waddanka rabtaa Daawud soo haray Daawud waxaan ka dhigi lahaa anoo markii hore kula dardaarmayo in aan naar iska ilaaliyo waxaan siin lahaa marka haddii aan wasiirka arrimaha gudaha macnaa ra'iisul wasaaraha markaas yaa laakiin labadiin su'aal aan weydiiyaa aan shalay ma nidiin xil dawladda dhammaray labadiin bixil maysin hadda ogaada jiro mac salaam guud ahaan daawadeen inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan xiisaha badan waxaan rabaa in dadweynaha aan u tilmaamo su'aal walbo oo aad halkan ka daawatay waa mid jawaab adigu kaaga baahan jawaabahan bixiyay haddii aad igu raacdid waa talo gooni ah laakiin su'aal walbo oo ay i weydiiyaan Cabdiraxmaan ama Daawud aniguna aan ka jawaabo adiguna jawaabteed ayaa laga rabaa barnaamijkan waa cilmi kororsi waxaa macquul ah dhawaan inuu Daawud naga tago inta uu naga tagin ayaan ka faa'iideysanaynaa cilmiga uu Ilaahay siiyay jaamacadda uu soo dhameeyay iyo waxyaabaha iyo su'aalihiisa dib inta mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono waa saxaaf Daawud iyo Cabdiraxmaan Odile nabadini nool kale salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Zombie apocalypse.